madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne xilka qaaday iyo sidoo kale magacaabis ku sameeyay xubna kamida golahiisa wasiirada waxaanay wareegtadu u dhignay sidatan wareegtay madaxweyne ujeeddo xilka qaadis ku socota Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ku socota Cabdirxiin Cismaan Haaji Cabdi Shibeen wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ku socota Cismaan Aadan Jaamac wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku socota Xuseen Ibraahin Xasan Buuni wasiirku xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ku socota Cabdi Qaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame wasiirku xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda mudan Ayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sumadiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba cid ahaan karta sidaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen oo kor ku xusnaa waxaan idinka mahadcelinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka ujeeddo magacaabis markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo sidoo kale waayaragnimadooda markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiintan aan u magacaabo xilalkan Xasan Maxamed Cali Gaafaadi wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Ciiga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Siciid Sulub Maxamed Xuseen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Saleeban Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Maxamed Muuse Diiriye wasiirka wasaaradda biyaha Mustafa Maxamuud Cali Bile wasiirka wasaaradda cadaaladda Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mahdi Cabdillaahi Cismaan Maxamed wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka xariir Maxamed Koosaar telefishanka madaxa bannaan Star.